بسم الله الرحمن الرحيم داود يال دمانتي با كسو دوادا ان برامج كيني تدباد لها اها او عدو قبرتين انو دي كغي مادو ان تلفيشن كقارن كسوماليا استوديو يسكويا لما قال لدن تورنتو مقعي هو محيدين جامع ان تدباد كان ان داود يال برامج كا اينو ايدين هاينو وحا ايو كسو ابسيني هاي ان حق سوغانتا وحا مرتين نوغو اه تدباد كان او نلافة دي استوديو تلفيشن كقارن كسوماليا دي مقال لدن تورنتو gaashaan la dhaxay Cabdi Hilowle Hassan oo ka tirsan jiray ciidamada cirka Soomaaliya Cabdi waxa uu degan yahay magaalada Toronto balse dhibaatooyii iyo dandarada dalka Soomaaliya in muddo ay ku jirtay ayaa Cabdi waxa uu runtii ku dhaliyay in uu suugaan ku soo bandhigo maadaama Cabdi markii hore aan laga baran suugaanta hadaba markii ugu horeysa daawadayaal Cabdi Hilowle ku soo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliya السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محدين جامع مركة هوري ومهد سنتهي چانس كاد السيسي إن أن سوغانتا يو واي إلين أن أقود بيو داتك الصوماليات إن أغا فير سنة يو تلوشن كغرانك إن عبد الهلولي رمتي سوغانتا إن تردد بضان إعاد خورتا إنتا إن أقلين een adigu markaagi hore een waxaad ahayd een sida hadda aan dib weynaha u sheegnaba een nin sarkaal gaashaan dhex ka tirsan ciidamada cirka een markii ugu horeysay ciidamada ku biirtay goorna ahayd sanadkii 1977kii ayaan ku biiray 3 sano ayaan ku soo dhameystay maxuu ahaa tababar nalo kugu diray wadanka ruushka dabadeed waa soo noqday markaas aan waxaan shaqeeyay ilaa iyo 78-dii markaasoo haddana dib horta intaanan aan wax yar ku daro waxaan madax ka noqday madaxdi muxuu ahaa dayuuradihii MiG-21kii markaas casriga ahaa saldhigga Balidoogle ayaan injineer guud ka ahaa marka waa waqtigii dagaalkii muxuu ahaa Ethiopia iyo Soomaaliya markuu dhamaadayna intuu san dhamaan ka horba beral ii bedelay sanadan ka soo shaqeeyay markuu dhamaaday dagaalkii ayaan tababar waxaan nala kugu diray injineeriya dalka masaarida halkaas oo aan 6 sano ku soo dhameystay 7 muxuu ahaa 85-tii ayaan Soomaaliya ku soo noqday haddana waxaa lagu magacaabay injineerka guud ee dayuuradaha gaadiidka markaasoo aan 3 sano ka shaqeeyay marka 88-dii bishii May 1972kii sidaad u xusuusataan dagaal ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Burco iyo Hargeysa oo SNM iyo ciidamadii dawladda Maxamed Siyaad Barre ay ku dagaalameen markaas oo aniga fikrad ka horba igu soo dhacday in waddanka uu civil war galayo oo dagaalo fara badan ay socdeen markaas aan go'aan waxaan ku gaaray inaan waddanka iskaga soo dhoofo markaas laba maalmood dagaalkaas Burco iyo Hargeysa markuu socday ayaan waddanka ka soo dhoofay Italian imid 3 bilood kadibna caruurteeda waa ka soo kaxaystay maxaa Italian 3 sano joogay dabadeedna waxaan halkan Toronto ayaa dawladda Canada maxaa ahaa laaj ahaan igu keentay ilaa haddana meeshaas aan joogaa waa gartay in Abdi in runtii in haddii hadda in ciidamada cirka Soomaaliya maadaama nin injineer ah oo diyaaradihii markaasi dagaalka gaar ahaan diyaaradihii miiga la oran jiray aad adigu halkaasi aad joogtay bal ka waran waagaasi kala dambeyntii farsamada iyo tayada ciidamada cirka Soomaaliyeed lahaayeen waqtigaasi wallaahi aad ay u kala duwan yihiin sheekooyinka hadda aan maqlayo ciidanka waagaasi ciidan discipline leh oo dhisan ayuu ahaa kala dambeyn leh oo maxay ahaydee dhibaatooyin waa iska jirtay xaq dhaqaale ah waddanka inflation guud uu galayay oo saraakiishu xoogaa moralkooda uu saas u fiicnay maadaama dhaqaalihii uu san fiicnayn laakiin disciplinka aad buu u fiicnaa walow ka soo xumaanayay laakiin markaasi dowladdii Soomaaliya ay jirtay waxay ahayd dowlad xoog leh oo ciidan ahaan dhisan marka ka waran runtii tayada iyo aqoonta ay ciidamada cirka Soomaaliya waagaasi ay heerka ay taagnayd haddaad noo fiiriso wallaahi waagaasi ciidanka cirka xoog ayuu lahaa maxaa ahaaday haddii loo nisbeeyo dowladaha Afrika ugu xoogga badan ayuu ahaa ciidanka cirka ama guud ahaan
ciidamada Soomaaliyeedba walu dhibaato ay iska jirtay oo haddii jabhado ay bilowdeen runtii si sax ma ahayn xataa sida dagaalka lagu galay maxay ahayday khaladaad waa jireen labada dhinacba xagga dowladda iyo xagga jabhadahaba marka laakiin arrinta maanta joogta looma nisbayn karo cabdi sababta aan su-aashan kugu soo celcelinayo runtii waxa weeyaan dagaalkii jabhadaha iyo dagaaladii dhacay iyo annagoona ka hadlin bal waxaan rabnaa farsamo ahaan iyo taya ahaan ciidanka cirka soomaaliya markii adigu waqtigaas aad joogtay diyaaradaha soomaaliya dagaalka naqa nooc bay ahaayeen malaynaysaa wallaahi ciidanku xoog buu lahaa dayuuradaha waxay u kala baxsanaayeen dayuurado mig 21 ah waxaa duuli jiray dayuurado muxuu ahaa china laga keenay oo xoogaa mig 21ka ka tayaraa oo G5 la dhihi jiray ama mig 19 duuliyaashu soomaali ayay ahaayeen waxaa jiray dayuurado kale oo abudabi muxuu ahaa ingiriiska uu sameeyo hunter la yidhaahdo abudabi maxay ahaday markii ciidankii ay ciidankeedu muxuu ahaa ka gaboobeen xoogaa xaggan soomaaliya ay kusoo wareejisay oo iyagana waa duuli jireen dayuurado waaweyn oo waxaa jiray markii hore oo laba matoora ah oo transportationa sida antonov dayuuradihii la dhihi jiray antonov 24 antonov muxuu ahaa 26 iyo markii dambe dayuurado talyaaniga laga soo iibiyey oo G22 la dhihi jiray maxay ahayd iyagana waaweynaa laba matoor ah hercules waxyar ka yaryara oo transportation ahaa duuliyaashuna kulli soomaaliya ahaayeen haddii laga reebo hunter oo duuliyoyaal labo ama saddex ah oo caloosha u shaqaysata ah oo zimbabwe u dhashay cadaan ay joogeen laakiin ciidamo soomaaliya ayaa duuliyaal soomaaliya ayaa iyaga laftooda ku duulayay oo tababar lagu siiyey farsamayaqaankuna cadaan iyo soomaaliya isugu jiray laakiin dayuuradihii ruushka iyo kuwii talyaaniga iyo muxuu ahaa farsamayaqaanku soomaaliya ahaayeen duuliyaashana soomaaliya ahaayeen marka ciidan xoog leh ayuu ahaa cabdi dayuuradahaasi dagaalka fogaan ahaan haddii ay hawl galaan ilaa intay bay gaari kareen dayuuradahaasi ilaa iyo 300-400 kilometer ayay kasoo dagaalami kareen kana soo noqon jireen marka waa dayuuradaha dagaalka MiG-21ka iyo generally marka controlka markaas diyaaradahaasi markay kacaan oo ay hawl galaan ama ay sameynayaan dhoolatus ay sameynayaan oo kaleeto inta badan waxaa laga hagi jiray ciidanka cirka gudihiisa ha rag waxaa jiray navigatora ah oo dayuuradahaas hagi jiray maamulka soomaaliya wada ahaa walow markii hore khubaro ruush ah ay gacan nagu sii jireen markii dambena khubaro talyaaniya aniga laftayda markii hadda u dambeysay ilaa iyo 14 talyaaniya oo khubaro ah ayaa nala shaqaynayay laakiin farsamayaqaanka soomaalida way ku filaayeen shaqada dayuuradaha iyagaa diyaarin jiray muxuu ahaa duuliyaashana soomaaliya ahaayeen waxaa duuliyaashii ciidanka cirka u duuli jiray aan hadda ka xusuustaa jenaraal gaarac allah raxma uu dhintay bashiir cadceed rag saas u fara badan in hadda halkan nala joogo biyero oo inaad taqaan laga yaabo marka waa fara badnaayeen adduunkay ku daadsan yihiin markaasi yaa ahaa taliyihii ciidanka cirka waqtigaas joogtay waqtiga aniga aan joogay markii hore guuleed ayaa taliye ahaa markii dambe waxaa kala wareegay cabdicaluuq nin la dhihi jiray oo janan ahaa isna waa dhintay allah raxmo marka waxaa haddana la wareegay dhuudhi oo isagana janan ahaa allah raxmo isagana wuu dhintay marka saas ay isugu xigtay waxaasoo dhanba ka horreeyey yuusuf dheeg oo isagu laftigu ka horreeyey guuleed iyo haddaad dib usii raacnana ciidanka horta baiska waxaa u dhisay caalimataan haashi oo isagu talihii u horreeyey ciidanka cirka ahaan jiray aniga laakiin iskuma soo gaarin cabdi hilowle waxaa jirtay inaad waqtigaa waddanka joogtay in kale kolleyba garan maayo mar laba dayuuradood oo ciidanka cirka ay leeyihiin ayagoo dhoolatus ku sameynaya magaalada muqdisho ay soo dhaceen oo ahayd xilligii la toogtay ama la deldelay culamaudiinkii soomaaliyeed maalintaasi bal farsamo ahaan shilkaasi diyaaradeed sidee buu dhacay cabdi hilowle arrintaasi si fiican ayaan ula socdaa horta dayuuradaha waxay ahaayeen dayuurado mig 21 ah mid dayuuradaha kamid ana aniga oo xidigla ah ayaaba farsamayaqaanka ah oo diyaariyey oo saxiixigii ku duushay marka dayuuradaasi waxaa ku duulayay nin tenant colonel gaashaanla dhaxa ahaa
عبد الرحمن وكلنتي الله يرحمه تكلنا وحنا كدو لي نين لي راه عبد الرشيد أو يسقو جروب كان أها مركز حد دقلة يلا بحد دقلة إنه أها نوم علينا يو مركز ديوردها أنا جا عن تكو هيني إنت بدن قار أي واحد لو غادي تري بيدابو وصل لك عصب لجس مي مركز لا بدن ديوردات وحي هاين ديوردا بيدابو لو غادي مركز وأمر بان السوسي وحالي الدياري واد دياريني صباح دي لبني مروشة أو ها دوليال تجابيال اه يا ديوردي كود دولي ويسو تجابيين ويسو دكتين وما ها وينو يما ده حيران ديوردها وهاكسيهين مركاسا سراكيشي عبد الرحمن او ما ها غاشان لا دحا هينو هانو مالينا اما غاشان اما غاشان لا دحا اما غاشان لا سري ما هو درجتي سوق كله لكن حديق العمل أبو حديق لوها عبد الرشيد لابدوا ده يكون كله دولي مد وحفر سميعان كأهاني اللي راهدو إسماعيل عبد الثاني هذا إنه نوليها إنك لو وراء مهايو تكلنا أنا جا كأحفر سميعان مركا فر سميعان كوا إنك ضيورده كم سؤول هذا يحكوا عن عبد الرحمن نكاسي هذا الكلمة دي أفكي سكسة بحده أقدم بيسه وحي أهيد أنا حركها يريرا اللي راهدو أو ها كوسي كسي وبحو واحد شرو جيد اللي جلجليو ومركا دورة دولة يصير لقب بحيو تحدي رهان مركا جيدي سدات حبواي مركا كسر صاري بينا نيرير مركا كسري تي قدام بيسي أيام مليار ساعي قبصتي مركا غرف غرفتي وحيرو ورهلو اللي محال الله رفني سا مركا سان إلى تالي معها عز إس كان كسر يا دورة دي وكسر وتسي كابين كانوا سحري كلمة أفكي سكسر بعض ما جعي جودن بي ويك عين لبض هذا مرك كعين حلاني ساس ودول مرين بدة أيه كسر كل وريجين مرك ده يردو حيلة هذا هاي وحلى يرد هذا أفتر بيرنر أو غود كردية غاز مرك وها يقوم قال أه ما هو لبض هذا يقو ساعة وده صعدة ما سنان أي أمر وحكوب بحي عبد الرحمن وهو جامية أها مركا أفتر بيرنر كا أما قوّد سائر سشيدو عبد الرشيد وش تا سجل وحلقي أبا مركا إن أصلا إسكومر إنسان شيلين لعدي سك استها كل عدد أمر يا إسكتشري لابد ديوردات وإسكت دبي مادين وإسكود عين وإستابتين مركا ده إستابتانا وخلاص مركا وحي دول مرايين نكي غانا يغانا ها بار عجوين دين عيسى شيشي او لكن ها وبري ان لديجران امالينا او اي دول مرايين مركا اسكو دعيين مركا تي عبد الرحمن مركي يدا جوكتو كو دعدي يدا هوريسي ماشا او ها بار عجوين اكتيس اما جيتك ماكا مكرمة هوستي سي كو دعدي عيل هندي يا ميلهاس مركا ما دينا عكوري غريو ما غان إلا يو كنت مي غري أيا كو غبتي تد إلا يسد هي طبعا أنا واكو دينتين تي عبد الرشيد يدانا وي سو دعدي هدانا وي كعدي إلا يو وزارة غاشان ليغا مركي هور لو دافاي كو دعدي سيده ايغو مقالا مركا لبدودي ماشي كو دينتين لبدودي مركي ماشي كو دينتين أنا ما بأوجين بقى مركز مركز دورتي دعين لكن وانو جدني لكن واحد أنا أوجين وده دهن للتوجنا يا مان أنت على سلام الصعان مرضن بقى أنا لو شغل وأمر إسكو السؤالي أيوه ها إسكو ما بحرنين بواحد لا ما يا إسكو ما حرنين ما يا ما يا شغل إسكو ما لهين دورة هن بايدا بيوصل عدين نما كان ده معها دولية شاء ودورة ده ده لبده دورة كل إنتينا وداد للديل يو ما يسن أوجين بقى لبعضان ديوردات مشروع هري أودكسن وها إن لقاده أو لقط درا ديوردات هري أو صليق بيدابو كويال أو عيدا كعركة لو حوجي أي أحد شغل ما إسكو مالهين واقف عبد الهلال أدي عدد ما تنتهي إن هون تزيد النقطة فهاي سي وحنا كوف عنا الله هيد ما أنت برنامج جار أو طريق ده دي عيدا كعركة سوماليا إن عينو وحكاوي دينه بالسه ما تفرق إنه وبدن هاي إن حق السوغانتا إن هالسؤال أو هدي أنكره إنه حق إذا ما ذاك دبنا برنامج كين السوغانتا إن أنا أقول دهنا إن هونتي بربر كمرك وضعي دورد لها سومالي ماشي أكبر حضي وطنك الدجال سكري وكان ضعي دورد بدنك من الجارة أو للسمائي إلا هاتن حارض وسلي أسعط وأركيسة مروح حاجرتي إن أمانك وطنك
ee la yiri dadkii hore ee xogga dalka Soomaaliyeed ciidamada kamid ahaa waa ay arag ahaa qurbo joog ahaa bal inay ka soo talabixiyaan bal waddankan ciidamadiisa sida dib loogu soo celin karo magaalada Washington ayaa waxa isugu tagay dad badan oo ka tirsan ciidamada cirka oo markaasi ugu weynaa sareeyay guud Maxamed Cali Samatar bal ka waran kulankaasi hadda aad ka qayb gashay haddaan ka qayb gelin oo runtii xogtii halkaas la rabay in lagu caawiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed haddaad wax nooga sheegi karayso wallahi arrintaas anigu waa maqlay leeyimana soo sheegin kamana qayb gelin waa arrin aad u fiican ayay ahayd horta in ay dadkii hore oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa in ay talooyin ka bixiyaan waa loo baahan yahay laakiin ciidanka hadda Soomaaliya ka dhisan iyo ciidankii hore farqi weyn ayaa u dhexeeya ciidankan sida igu maqaala ah waa ciidan dhalinyaro ah oo wadci kale kusoo korayba niman dhalinyaro ah oo xabad dhacaysa kusoo koray u badan yihiin si dadkuna maskaxdiisii dadkii waagaa jiray 20 sano 30 sano ka hor iyo dadka hadda jooga isku maskaxba maahanba isku aragtina maba ahaba sida aniga aan qabo maxaa yeelay nin xabad uun kusoo barbaaray oo iyo nin nabadgelyo kusoo barbaaray oo amarkiisa la qaadanayay isku aragti maaha aniga marka waxaad arkaysaa ama maqlaysaa laygu yiri hadeer askartii dabcan qaar fiican waa ku jiraan laakiin qaar aan dishibilin lahayn oo lagaba yaabo taliyahooda in ay haddays af dhaafaan qoray inta u qaatay dilo marka waagaasi ma dhici jirin arrintaasi waa arrin aad u qalafsan marka waa adag tahay haddii dishibilinku oo meesha ka baxo si dadka wacyicelin loogu soo celiyaa waa aad bay u adag tahay sideedana ciidanka waxaa lagu dagaal geliyaa maxay ahaday waddaninimo diin maxay ahaday iyo wax mushaarkiisa oo maxaa ahaa aan qalqiil gelin marka hadda waxaad maqlaysaa 9 bilood ciidankaasi mushaar ma aysan qaadanin waa wax la yaab leh ciidan aan mushaar qaadanin inuusan dishibilin yeelanayn waa la yska garan karaa marka maantadan waxaan maqlayay ciidan Puntland lagu tababarayay nin Mareykan oo tababarayay ayaa xabad lagu dhuftay ninkii kuwii uu tababarayay xabad ku dhuftay waa inaa maqashay waa laga yaabaa waa arrin naxtin leh macnaha nin tababar kugu yimid xabad ku dhufo waa arrin aad u adag marka si kastaba haatee in maxay ahaday laga in wax laga qabtaa waa loo baahan yahay waddankuna hadduusan sidiisaba waddan wuxuu ku yahay dowladduna waxay dowlad ku tahay ciidan xoog leh oo hanan karo maxay ahaday waddankaas sharciga u degan xoog ku socodsiin karo Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay ciidan dishibilin leh iyo boliis ilaa iyo 40,000 oo tuulo walbaba la geeyo taasina wax sahlan maaha marka waxaa kale oo meesha mushkiladda jirta waxay tahay aad maqlaysaa dowladaha Yurubka oo hadda ama Western country oo Soomaaliya kaalmeeya waxay leeyihiin ciidanka lama hubeyn karo haddii la hubeeyo taangiyo iyo dayuurado iyo muxuuada beebeeyo haddii loo ogolaado inay qaataan oo banduuga laga qaado ciidamadan Al-Qaeda ee dowladda kasoo horjeeday ka iibsanayaan halka waa arrin aad u qalafsan shaki aad u fara badan baa yimid marka taasi haddana haddaasi u fiirisid ciidankii haddaan loo ogoleyn hub waaweyn oo ka sarreeya ciidankan kasoo horjeedo hadduusan heli karin ciidankii ma hanan karo waddankii marka taasi marka dowladahan Westernka ah in ayagu waddankii ciidan inta geeyaan ay qabtaan oo dowlad ka dhisaan waa macquul in ay maxay ahaday ka qaadaan dowladda cunaqabateynta haddii kale taas ayaa aniga ila muuqataa waa wax khalad ah in cunaqabateyn xagga hubka lagu hayo dowladda Soomaaliya maxaa yeelay waddankii ma hanan karto maxay ahaday dowladdan TFG hadda dhisana dhowr jeer ayay adduunka u bandhigtay tiri war cunaqabateyntana la ka qaado xaq bayna u leeyihiin marka bal in lagu tijaabiyo la yiraahdo in mar walba la yiraahdo maya ciidankuna dishibilin ma leh hubka haddii laydin ogolaadana waxaad ka iibsanaysaan maxaa ciidanka idinka soo horjeeda waa arrin
arin la yaab leh oo khald aan u fahamsanahay anigu waagartay in abdi hilowle in runtii aad dadumaad santahay ee inta hadda looga sheekaysay oo runtii waa aragnimada ah ciidamada ee cirka Soomaaliya iyo nin runtii farsamo yaqaan aad ahayd ciidamada ee gaar ahaan dagaalka ee wadanka Canada timid in muddo ay deganayd ee dhowrkii sano oo ugu dambeeyay ee runtii suugaan badan ayaad urisay ee maxaa adigu qof ahaan maadaama aanan runtii xagga suugaanta markii hore abdii oo adigu aan lagu baran bal inta suugaanta iyo waxa aad urisay aad noo sheegin bal maxaa kugu dhaliyay asleedahay runtii inaad maartay inay suugaankaas soo maaxato wallahi su'aashaas waa su'aal aad u fiican horta muddo 3 sano ilaa 3 sano bar laga joogo ayaa aniga ay ugu dhalatay in aan suugaan dhaliyo waxa igu dhaliyayna waxa waaye dhibaatada Soomaaliya ka jirta marka aan arkay oo dhalintii wadanka u soo kacday oo ama iyaga inta tacliin barto maxaa hadhay ama shaqooyinka dhalinyaranimada qabto loo baahnaa qaar ka mid ah in dhinac kale inta loo leexsaday niman ka yimid Afghanistan iyo Pakistan iyo oo maxaa hadhay runtii diin muslimana aan ku soconin maxaa yeelay diinta muslimka in dad muslima la laayo ma ogola marka nimankaasi in ay intay maskaxda ka dhaqeen ee dhalintii lafteedii ay dib ugu soo jeediyeen in ay dadkii iyaga ay maxaa hadhay wax u qaban lahaayeen ay laayaan waa arrin la yaab leh iyo wadankiiba oo aad moodidba in maxaa hadhay qorshe loo sameystay in laga dhigto wadan irhaabi ah wadan macnaha dowlad irhaabi ah dad aan dowladnimana waxba ka garanayn maxaa hadhay dowladnimadu jaamacada looga soo baxaa waa la tababartaa nin muxuu ahaa jidgooye ahaa inuu intuu camaamad iska soo xirto uu yiraahdo khaliifaan ahay ama maxaa hadhay ama maxaa amiiraan ahay uu intuu dhalintaasi wuxuu ku akhri lahaa ku akhriyo dabadeed dhalintii ay baxaan waxay doonaan ay iska dilaan oo wadankaba ay isku dayaan Soomaaliya adduunka hore loogama arag dowlad macnaha wadankeedii inta la qabsado la isku dayay ee weliba adduunka lagaga duulo si irhaabinimo ah waxa hore loo arkay maaha Soomaaliya kaliya ka dhacday dhibaatadaasna runta haddaad rabtid waxa inoo keenay waa nimankan dalibaanka ah Pakistan waxa ka socdo Ciraaq waxa ka socdo ayaa horta xaggan u soo wareegay iyaga qaar ka mid ah ayaa yimid marka danna way kala yihiin marka calankii Soomaalida xataa ma jiray yiraahdeen marka waa wax lala yaabo ummadina saas ay u fiirsanaysaa oo in yara ka soo horjeedo ilaa ay wadankii boqolkiiba 80% 70% ay iyaga qabsadeen taas ayaa igu dhalisay marka abdi runtii dareenkaas iyo dhibaatada xoog badan oo dadkii iyo dalkii haysta ayaa runtii sidaad noo sheegayso bal inaad suugaan ku soo bandhigto haddaad sidaad rabto weyso si aadan ka badin baa la sameeyaa bal dadkii maanta awareness ama wacyigelin in loo sameeyo wadaadadii inay iyaguna runtii ay uga digaan nimankan wadaad xumayaasha ah ee runtii diinta ku adeeganaya marka adiguna aad rabto inaad ku soo bandhigto bal markii ugu horeysay suugaantaada adigoo runtii noo kala qaadqaadi doona midii ugu horeysay maxaad ku alliftay ilaan wax walba oo la alifayo un sheekaa keenaysa suugaantaadii kugu horeysay oo aad alifto magaceeda iyo ujeedadu waa aliftay horta suugaanti ugu horeysay horta horna ahaan in yar oo suugaanta lafteeda ku taxluuqdo ayaan halkan rabaa inaan kaaga akhriyo si aad u fahamtid marka hordhac wuxuu leeyahay ujeedada maansooyinka waa dakanaha dagaalada sokeeya rafaadka iyo qaxa haysta dadka gobolada koonfureed iyo baahida loo qabo in laga gudbo danqasho in loo guntado samata bixinta dadka Soomaaliyeed la garab istaago ilaa laga gaarayo kala dambeyn iyo nadaam gaarsiisan in qofkii wax dilo ama dhaco in maxkamad la soo taagi karo lana helo ciidan xoog badan sharcigana socodsiiyo iyo dowlad tayo leh arrinkaas oo dowladaha adduunku caadi u ah laakiin aan Soomaaliya ka dhicin 20-kii sano u dambeysay
inkastoo saddexdii sano u dambeysay dowladdii TFG da ay waxyaabo fara badan oo wanaag ah ay qabatay. Marka 20-kii sano ee u dambeysay, khaasatan gobolada Koonfureed, dadka Soomaaliyeed waa walaalo meel kasta ay joogaan. In ay isdilaanna waa xaraan, diintooda waa Islaam, ninkii taa kasa horjeeda waa cadow, waana xaq in lala dagaalamaa. Cabirkaana waa tan murtida maansooyinka ku qotonto. Qowmiyadaha deriska nala ah sida Oromada, Masaayda, Hareeriga, Cafarta waa in la nabadgeliyaa. Marka arrimahaas oo dhan ayaa aniga igu dhaliyay in aan maansooyinkan tiriyo. Marka maansadii ugu horeysay aan tiriyana waxaan ugu magac daray haddaydan isdilin. Haddaydan isdilin magaca maansada weeyaan? Maansada magaceeda waxaa la yidhaahdaa haddaydan isdilin. Haye, bal adigu maansooyinka horta inta aan maansa magacyada haddaan kuu sheego, haddaydan isdilin waxaan ku xijiyey digniin iyo dardaaran. Markaasaan waxaan qoray danqasho, waxaan qoray maansa kaloo la yidhaahdo dareen, waxaan qoray maansa kaloo la yidhaahdo cimilo siloon, waxaan qoray maansa kaloo la yidhaahdo qaracan, waxaan qoray maansa kaloo la yidhaahdo qafaal. Waxaa kaloo ku sii xigtay laba maanso oo u dambeysay, mid la yidhaahdo qalin raacato ama magac labaad ama hoos subtitle ahaan aan ugu bixiyey dabandaabyo qaran, iyo maanso kaloo la yidhaahdo dandaro. Marka 10-kaas maansaan horta culiyey, 10-ka maansana waxay ku jiraan website la yidhaahdo hilole.com, iyagoo muuqaal ah iyo iyagoo muxuu ahaa maqal ah. Marka Cabdihilowle, maansadan adigu sideed usoo gudbisaa? Ma gabay ahaan ayaad usoo gudbisaa, ma ku luuqaysaa? Sidee usoo gudbisaa sugaantaada? Marka hore waa qoraa. Markaan qoro oon tifaftiro, horta maansadu waa dhib badan tahay, anigana ma helin abwaan gacan igu siiyo oo sharciye ay leedahay, waxaasoo dhan aniga ma helin. Marka waxaaba laga yaabaa in khaladaad fara badan ay kasoo baxaan, laakiin ulajeedadu cabirkeedu waa ulajeedo aada u fiican. Ulajeedadana waa in Soomaaliya oo dhan ay walaalo tahay, kaga soo qabo Jabuuti. Marka haddii ilaa iyo Soomaalida muxuu ahaa North Kenya degan, Ethiopia Soomaalida degan, Hargeysa, Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, Xamar, Kismaayo, dad kale Baydhabo, dad kale maarmo maaha, waa dad walaalo ah. Marka maansooyinka in dadkaasi ay walaalo yihiin sina ay u kala maarmin ayay muujinayaan. Waxaa kale muujinayaan nimankan madaxyada duuban dhibka ay waddanka u geysteen in laga qabto ayaa ka hadlaysaa. Waxaan kaloo kaga hadlayaa waxaa jiro dowladda Eritrea, waxaan ku soo qaatay ninka madaxweynaha ka ah, isaga iyo Melesenawe ama Ethiopia iyo Eritrea dagaal xun ayaa dhex maray, 70,000 ay ku dhimatay labada dhinac. Ciil ayuu u qabaa. Marka wuxuu rabaa in uu Soomaaliya gacan uusan isaga lahayn uu Ethiopia ku dilo. Markaasuu nimankan Alqaacidada ah ee Soomaaliya ayuu hubeynayaa, oo maxay ahdi front ayuu Ethiopia kaga furay dhinaca Soomaaliya. Taasina khalad ayaan u arkaa, sababtoo ah Eritrea iyo Ethiopia wixii ka dhexeeya iyagay ka dhexeeyaan, inay annaga ciidankeenna isticmaalaan ama ummaddeena dadkeenna isticmaalaan waa khalad. Marka dagaalka in loo sararo Soomaaliya runtii waa waxa khalad ah. Waxaana garan kartaa gabaygana ka mid ah ninka la yidhaahdo Afweki, in uu rabo inuu Melesenawe Soomaali ku jibiyo. Caqligaas xagee ka yimid? Marka uu dhiigga Soomaalida isaga isticmaalo, ulajeedadiisa waa taa Soomaalida inay fahamtay ilama. Haddaan kaa dhexgalo Cabdihilowle, runtii dalka Ethiopia waa dal Soomaaliya daris la'ah, wax badan baa ka dhexeeya. Marka wixii hore u dhacay oo dowladihii Ethiopia taariikhdoodii wixii hore u dhacay waa tageen. Soomaaliya maamulo fara badan baa kasoo jiray, way tageen. Adduunyadu runtii way isbedeshay. Dalka Jarmalka haddaan tusaale usoo qaadano, waddan adduunka dhan la dagaalamayuu ahaa, maantana waad arkaysaa Jarmalkii labadii Jarmal waa isku darsameen, dadkooday ka mid yihiin. Marka Ethiopia waxaa la yidhahdaa inta badan waa cadowga Soomaaliya, waa cadowga Soomaaliya. Runtii cadaawaddan iyadu dowladihii hore ee taariikhda hore ayay ku jirtay oo ay la tagtay, laakiin dal daris aan nahay. Kenya waddan daris aan nahay, Jabuuti daris baanu nahay. Marka runtii xiriir waa naga wada dhexayn karaa.
هدي دولة إثيوبيا أو حير نقدر حري دولة إريتريا أي صحبتان دولة إريتريا إن ضد معارضة أو دولة الصومالية كسور جيدة هو هذيك سدى إثيوبيا لا تقع لمان مرك محل أبو نسمانية ولا لا يا دولة إثيوبيا لفت كده تقع لك قريبة كفجرتها وأتان كل شيء جاي إن هرت عرنت إثيوبيا إيو ما هذي إريتريا كده حيس أنا جنام خصيص أنا جا تين عبنا هاي سطة إن أنا ودن كنا أنا جد دجنو أي هرت اللي بعدي وقت حاضر كنا ما هذي هرت ما يلفي عن أي هذا عرنتو مريسا أنا قبل يدا مركا أنا بلعب وحي هاي مر تي إف جي أي قعدت كوه هاي سي دور قبل أو بنادر كم ده ما مكيب وعمر كدولة داس و دولة دان شيخ شريف شيخ شريف ها مركا مركا أنا قبل لعبة وح برايم مينستر ها عمر حاجي عمر عبد الرشيد مركا مركا سان أنا قبل لعبة لكن وح أهيد مر عريري لوجري أو فيلا سامالي مدافع لوجرا عي وودن ك أنت سبضن على القايدة هرت واحد شباب اللي جرام مجران واسك على القايدة شباب كانوا ما قاعد يستعمله هنا يك أنا على القايدة هذا أنا وين عاد يستعمل مركا أيق عن تتو هي أنت بضن ما أنت مركا وحكلو قبيا ذا كم ذا قبيو أنت بضن قرحة دي وضن كده عيك هذا ليان إيه لباتوين كي واحد شراك على يعني example السوقاتي 9/11 محي قرحة دي كده عي نيويورك سبتمبر كوي تبان كده سبتمبر كوي تبان كده يو دلك إنجليز كلندن قرحة دي كده عي دلك إسبان قبيان كسمي يعني معنا قيبان كسوقاتي ونكده جنسه ويا أركي دونا مرك وحاس لكن المسألة وحنو سوقاتي معناها كوي وحاس سمي أيا وضن كأن أنا قعدت كل جرا وفرها كل جرا هذا لقى قبلنا تاسي ميت كحن أي جيسني سام مركان قبل جاد يجي شامو قرح شامو مدعين كي بلد ويننا مدعين وكسي دقي مرك وين الدعالي مرك عبدي ما صار أنت تقول التاس بروح يد القصوى مالي إذا كان جيسني يتلبيش أما كان داون يتلبيش كقرن قصوى مالي برضه نوعين نمن كان أن رنتي أن بديت كأ أركن القاعدة وأيوه هذا مجا عن الشباب اللي يراد يعني استعمالي هلاقي نمن كان ينضب صومالي دوي وضد كي لنا شين وضن كيبي وحكوليه وضن كيبي جوجا نمك الشباب كأح إن عروتي سي حاس كيسي مجال ذي دقيه ضد كيبي كل حجة أبيسي هو يدي سماشي دقيه نمن كان أنت هسه اللي بتجي سنية بري هدي أصقل لقبته أما وحيد عن ضد بقصو بحية نكاس مرك إن رنتي قف كينا وح kasto oo dambi u sameeyay maalintii gacanta lagu dhigo intii Soomaaliya un ay kasoo wada horjeesan lahayeen waxa laga yaabaa ninkaas dad buu yeelanaya dadba u dagaalamaya maslaxada uu in qotaa dhici karaysa in la yiraado war ninkan iyo reer dhan ama ummad dhan ama qabiil dhan inta dagaal gelin lahayeen ninkana la siidaayo markana waxa kan sanow dagaalamaya wallahi dhibaasaas waa dhibaato jirta aniga horta man labay nimanka madaxda uu ah alqaayda waa dambiilayaal dimbile Soomaaliya kaliya kama aanay adduunka dhameey dimbile ka yihiin akhirana waa dimbile yaalo ilaaha la xisaabtamay inta ay dhig daadiyeen ilaaha kula xisaabtamay waxa soo haray dhalinyarada maskaxda laga dhaqay anuu ma qabo in la laayo dhalinyaradaas waxaan qabaa in dhaqan cilin loo sameeyo laga soo kasbado nimankan ay ku hoos jiraan iyaga laftooda hostage u yihiin marka dhagan cilin loo sameeyo mashruuc loo furo tababar la siiyo maxay ahaday dhaqaale ay ku noolaadaan la siiyo ayaan qabaa waa sida kaliya oo nimankan laga adkaan karo waa in lagala soo hoos baxa iyaguba hooyadoodii aabahooday kala hoos baxeen markaasi maxay ahaday maskaxda ka dhaqeenay adiga dawlad ba tahay وإنها تود ويلتها إنها تكسو كسبتي إلا أي هيرنا هدا والوجول يستيو غار فر بدنا كسو بحية مركا إن دلني يرضى العداديو ما تدين بي لوقا ذو أنا هو رالي كمي لكن وهدا هدو كل ده قال ما يو قبل يده وحاكم إذا نبك الصومالي هستو حواي
ilmihi adiga maxaydi la shay oo soo barbaarisay inta laga la wareegay maskaxda laga soo dhaqaya iyagii lagu dilaya waa wax ajeeb ah marka gabagay kamid tahay gabayadii kamid tahay waa arki doontaan waa arimaha lala yaabay marka arintaasi bal hadda abdiyo gabay hadda noogu tala gashay ama runtii gabayadaad aad bay u farabadan yihiin aniga halkan waxaan ku hayaa dandaro qalin raacato salow dakana iyo danqasho haddaydan isdilin digniin iyo dardaaran qaraacan danqasho cimilo siloon wax badan baan ku hayaa bal adigu gabayadaada mid ka mid a haddaad laba sadar aad dadka soomaaliyeed ee telefishinka qaranka soomaaliyeed kaa daawanaya aad nooga soo gudbinayso horta arintaasi waa arin aad u fiican gabayga gabaygii ugu dambeeyey oo aan dejiyey wuxuu ahaa qalin raacato qalin raacato waxaan uga jeedaa ardayda manaa xoolo raacato qalin raacato marka iyada haddaan kuu akhriyo qayb ka mida maadaama aad u farabadan waa farabadan tahay laakiin 10 daqiiqo camali qaadanaysaa haddaad adigu aad maadaama dadku runtii ay jecel yihiin cabdiyo inaad si toosa aad maaratay aad ula hadasho haddaad akrin karayso qayb ka waan akri karaa waabatamay waa akrinayaa luqada ninkii rabo maxay ahayd iyadoo qaar luqa leh labaan luqa lahayn inta kale luqay leeyihiin gabay ahaanaan u dejiyey waxay ku jiraan helole.com waxaad leedahay uma soo diyaargaroobin inaan ku luqeeyo oo inaan akriyo waa ku luqayn karaa laakiin hal sadar oo ka mida bal inta aadan bilaabin haddaad ku luqayn karayso runtii runtii ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaan dadka halkan kaa daawanaya dadkaagii hore ciidamada cirka in iyaguna fadhiga ay ka kacaan oo runtii provisionkoodii oo xagga militariga ahaa hadday maanso iyo wacyigelin ay dadka soomaaliyeed usoo bandhigi karaan waa gartay waxaan ku luqaynayaa marka gabay la yidhaahdo qafaal qafaal ha maxaad ula jeedaa qafaal qafaal waxaan ula jeedaa waxaan dejiyey horta markii nimankaas muxuu ahaa alqaida ay waddanka intiisa badan haysteen ayaan waxaan idhi waddankiiba hostage ayuu ku jiraa waa la qafaalay nimankaanu gacanta u galay nimankanna marka waa kuwii lahaa alaska ayaan ku duulaynaa soomaaliya oo dhan bay rabaan inay dowlad muxuu ahaa irhaabiya intay ka samaystaanoo ayagu qabsadaan waa nimanka afghanistan iyo ka yimid iyo kuwa isku fikradda yihiin ay rabaan in ay dhallinta soomaaliyeed ka dhigtaan ciidan ee markaasi afrika ilaa intay doonaan ay ku dagaal tagaan ilaa iyo maqrib waa wax lala yaabay marka taas ayaa igu dhalisay qafaal marka waa ku luqaynayaa qofna lama yaabo dayuurad iyo markab la qafaashay qeyb walbay ka dhacday qaaradaha dunida ee qiso cusubse waa tan soomaali qabsatayey dan la qafaashay shacabkiina laga dhigay wax qaxay kana degay qaaradaha dunida qeyb walba ee qolaa doonyihii la quuseen ama laga qubayey qafaasheenna mawjaduhu yaxaaskuna ku qadiyayay qaarba hubiya iyo madfac oodda lagaga qaaday maydkuna tubaha quban qaadisna lala gaarinay qafaal qafaal runtii sidaan u jeedo waxay ka kooban tahay adigu ilaa hal bog ilaa laba bog bay masku socotaa oo waxaad u fogay dadka soomaaliyeed ninkii doonaya in gabayadan qiimaha badan iyo suugaantan uu curiyey abwaan cabdi hirowle inaad runtii aad ka daalacan karaysaan boga uu ku leeyahay barta internetka oo la yihaahdo hirowle.com cabdi waxa uu degan yahay magaaladan toronto saan hore idin kugu sheegana waxa uu ka mid ahaa ciidamada cirka soomaaliya haddana waa nin abwaana haye qafaal maxaa nagu xiga hanoo soo qabanaysaa waxaan rabaa gabaygan hadda ugu dambeeyo aan dejiyey waxaan kusoo qalin raacato waxaan kusoo qaatay qaraxyadii hadda ugu dambeeyey ee ka dhacay golihii murtida kii baydhabo muxuu ahaa iyo kuwii ka horreeyey shaamow iyo 4th October kii dhacay warshadda hargaha iyo saamaha marka aan ku dulmaro in badan ma qaadanayse
قدب كمانسي قول كأبوان كيو قصد كأوجيد كيو حد بسيدة دوغو تميسيو إسو قبا تامور تودية وغونا قشو عان داد كوية تانينا قيل كيديو أوجيد كيدا قياحان واقرع أنيو حانونيو مدحان بارسان قوما مائي دبكي اللي قبت سيه غالين راعاتا ديو قوليه كسوغنا غيبتي هرقيه يو ساماها غارن دامن دابيو دي سيو قصد دي لو هلاقيو قرشا سو سعوديو إرهابيغا قوند دي سيو قاعدة هولعيو موجدها اسقبص ديو قاعدة دا فالكي ديو قوليها افكا دوبتيو قايبيه هرنعيو غاسغاستي هيرانيو لغو قرحيه كوغي موينيو هالقما قران عمر حاشيو قار كالو غاليهيو قنبولاد دي شامويو غفالتي أرداديو قايا بادن عدوويو غمريو وييليو قار كالو كو غاليه غران كالصوماليه قاسد كي هرقيسيو لو قرحيي بوساسيو قراعن كالدي مشادو داو عايس لحقوبتيو قصارها نقاليو قوماميو عيلي قرشيه أفرتيو أكتوبر غران كالغو نافييو أردادي لغشيو حوكسطا غرانيو غريحي مسرحة دي قلغو قبيو قاعدة فالكي ديو غران ديد كو سهليو قباد قنبولاد حيرانيو يو قرش شيدانيو قفاش برما قبطيو رقي موينيو قبان قابي موليديو مدح قرانيو قويسكي سبورتيغا قرانيو ويشيو سعيديو كوا قبر ليو قبصدي دبكيو قلبيه اولوليو قوماميو قرعاني قريحي بايدابو اسوغ قدارتيو قفاش حوكستيو هاوين قبر ليو قونسانيه يدنتوديو قدفنا انجيسانيو قوم كافك دوبان قدرين نوليهيو قرشها قرعانيو مصيبة قرانيو قرعان كسو واريدا قاتو الولاليو قرحيا دا يسعيك حيقي إرهابيك قونددي سيو لالا باك سادي قالن راعاتيو قاعددي دولديو مسكين قودرادي سيو قار سفر سعوديو قرحا لغا هاقي مالا قرصونيو قفاشاك حوكستيو أسكري قرانيو كوا قبر لئيو كو قفلن بابورتو ديو كو ميال رساستو قبصتي قياس بيشاي دمشادو داو عايز دول قبن لغالا قوستي قادسيو ديك بحا لوغو قربحي وداد غركي ديو سو مالاي قب موتوس غلبان تي نولو شوية قيل دنبه مهارين دين تو الله اسكو قل ديو قبيل لو كلا سفتيو ديك لغو قبيو قار بغيس ادريروانا كلا قبتيني قار عانك شعيب كيو غرن كي إلميي سو مالينا غرنigan عدور قاسياه لي كانسر غاب درانيو قوليها أفكا دوبتيو قياس تاليبانيو حنبارسا قاتل نيموئي قيدات حيران بامكيو وحيابها غرحيو لغو قطبي وقتي غساروه بدنيهيو قرباحا يداو عقلوب تروغيو قابساداي غار دغانيو سوغيد اللغوانيهيو قرشو إرهاب إدجي إرسي غرانكوية مسلنما غار شايكتيو نفتانا قيمين قرطبا كجر غار أشهادنا أيو قفنا النحين ويل أنقومي كرينيو هوي اللقادة دعسن غحيو أباريو قودي كري ويدي أبدكي غاركي أهريو المد قبطو قوماميو غرعاني دادكونا غار منسب لقو من يهي داقر غباها إرهابي يغيو قوليها أفك دوبتيو دادكانا لقوس لأواناقس قبط سييو قرابادا كاميدا قولنا كل قديو ييو قولنا وجيقود غريا غفلتنا كوجي ليو قرح باروديو غلالاسها أرقاقحيو ليقا قوبانهايو غار أن كدام غينو قالت باو أركينو كونا غيرو دا بلايا دا قوليسا تاقو من يا غيبتو دا عيدانو قحوتيق هاجيري حرياها قوبانيو دادكا قوديا كوا غفلادو لكتيو قان بحكهلا أما غور تباك كجريو بغلال غربانو والدكو تكاقا حيو دادكا اسكو قريا غاتو الولاليو قو مسيبا هيو غبوراها قوتيو ميدكا سوقو فيو غلبين حالا هينيو غران هوغان كيو غايد نما إسلامنا غزدي كهيو غار سلاات كجريو مسجد كغادر بغار حودونا قلقليو غلبالا آن اسقابان قورتا اسورانو markay baruuddu qaraxdo qalalaasaha argagixiyo qaar miidiyo isdhaxqubto dhaawacu qulubtu hoolaacdiyo qaraankiyo jiriricada muusana uu isqabsado wada qandhooda dadkuna qoom kaagan afka duuban qosol iyo reynreynio farxad la qiroota qaadira kugu baahdaaye weliba saxaafadda u qaybisaa dhiigaad qubtiyo qodobadaas tixaaniyo qaar kaloo badanna waa laba aan isqaban oo qorta ku suurane culimada wada qirtay qof walbana sheeg islaamku qaabka maaha qaldan uu afduubkiyo qiil dambe maharin iyo qabri la faagtiyo qiyaamana dhiigaad qubtiyo qaantaad gashiyo qaadira la xisaabtii looxa kugu qorano wiji la qariyo qaan la isdiidsiiyaba qabriga su-aashiisa qof walba u taagane qaatulgar darani qaadir ma cafiyo qaldan uu irhaabiyo qodobka ogow
adduunyadana qaybteedii waabaayo qasatayo qaar ku ciil qabiyo qaxraad badiyo qalabka dagaalkiiyo dabaabadaha qulqula soo heegaystay qorag iyo basuukaha wax qarxiyaba qabrigeyntaadii ma foga iyo quus lagu badiyo qaraxa aan dhammaan qasqaastu kugu wareegtaye qaadir alle dartiina qoom halaagay noqotay aamiin aamiin marka adigu cabdidowle runtii suugaanka soomaaliya dad badan oo soomaaliyeed oo runtii magac weyn ku leh suugaanta ayaa jira adigu dadka runtii aad ka tusaale qaadato ama runtii aad dhegaysan jirtay suugaantooda ka heshay ayaa kamid ah wallaahi dadka aan ka tusaale qaatay waxaa ka mid a sayidka gabayadiisa waxaa ka mid a tima cadde oo aan xataa gabayadiisa qaar aan kaga soo qaatay gabayga la yidhaahdo salow oo ka nasiibka nasaar anoo mithaal ka bixinayo calanka soomaalida qiimaha uu lalahaa dhinkaas iyo nimankan hadda jooga calan madow intay soo qaateen towxiid ku qoreen runna aan ka ahayn waaba towxiid ayay ku qoreen laa ilaaha allahu akbar inta ku qoreen ayaan runa ka ahayn oo habeen iyo maalin wax dilayaan marka taasaan ku soo qaatay waxaan kaloo akhriyey oo isagana aan runtii gabaydiisa aad ay u fiican yihiin xadraawi oo isagana aan gabaygaas isla gabayga aan ku soo qaatay iyo socdaalkii uu soomaaliya ku maray waxaan kaloo gabayadiisa dhegansaday ninka la yidhaahdo abshir bacadle allay raxma uu dhintay timcadde laftiisa uu dhintay allay raxma marka waxa waaye runtii waa gabayadaasi fikrada fiican ayaa laga qaadan karaa haddana nin kasta oo soomaaliya oo gabayadan cod gooniya u samayn karo waa u furan tahay waxaan rabaa qeyb yar inaan halkan aan kaa dhex galo aan soo qaato waa gabayga freys ka mid a gabaygan waa cimilo siloon macnaha waxaana hore loo arag oo bedelan macnaha in calankii soomaalida niman diidan oo ciidda geliyey haddana rabaan ummadda inay xukumaan cabsi kaliya inay ummadda ku xukumaan waa caqligal amaa war calankaygiiaba tuurtay adiga seega qowmiyadeedii iyo dowladnimadeedii iyo waddankaygii o dhan baad la dagaashantay cadowaaba aniga ii tahayba marka calankan dowlad kasta ama muslim haata ama gaala haatay calan bay leedahay marka calankii dhibka aragtay laga soo maray nimanka duugay ee haddana soomaaliya ku dhex nool ee weliba kula dagaalamaya oo dadna ay raacsan yihiin waa cimilo sil waa wax lala yaaba wax la sugayay maaha taas waaye ulajeedada iyo fareyska aan rabay inaan soo qaatay waxaa waaye macnaha caqli baa kala haga dadka caalamka daadsani cudud dowladeed iyo sharci laga cabsado ummado kala cayn iyo caado iyo dhaqanba caddaan iyo madow yaa meel ku wada casheeyo ceel wada cabo oo calaf wadaaga ih curdo wada dhashay oo misna iscunayo cimilo dagaal sokeeya cadowtinimo cumuqa gashiyo camaamado lagu daahiyo iyo been aan caga badnayn cibaaro lagu arag ciidankan afka duwane marka cabdi hilowle haatan waxaa lagu jiraa sidaad ka warqabto waqtiga xilligii kala guurka dowladdan soomaaliyeed hadda uu hogaamiyo sheekh shariif sheekh axmed iyo ra-iisul wasaare cabdiweli waqti yar bay haystaan runtii hawl aada u badanna way qabteen xilligii kala guurka lagu jira dastuurkii qabyo qoraalka ahaa runtii waa u dhammaaday oo waxaa loo bandhigay bal in wixii lagu dari karo ama wax laga bedeli karo roadmapkii in laga baxo dowlad runtii kumeel gaarnimada in laga baxo marka haatan ma isleedahay dadka soomaaliyeed wax walba oo la kala tirsanaya inta meel layska dhigo dowladdan haatan dhisan iyo dowladda kale ee loo guurayo oo kumeel gaarka la rabo in looga baxo in gacan lagu siiyo dowladda waa anigu ay kula haboon tahay runtii horta haddaan la isu sabrin waddankii ma hagaagayo waa in laysu sabraa mucaaradka faraha badan iyo danaysiga waa in la joojiyaa waxaa kaloo mushkilad ah iyada lafteeda websayada dadka isku dirayo websayada fara badan oo waxaa jira godobka gelayo oo dhibaatada alqaayida ay waddanka geysanayso mid ku dhadhow geysanayo af ah afku waa dab marka nimankaas websayadaale ha joojiyeen ummadda ay isku dirayaan fidnada ay abuurayaan ha joojiyeen ummadda soomaaliyeedna sina looma kala maarmo kun sanaba waa la wada noolaa kaga soo qabo jabuuti ilaa iyo gaarisa inta degan
أما جيبوتي هذين سومالي دقن ولو هذا لديهن سومالي لاند بونت لاند جمهورية دي محاها انت هذا كالي بايدابو ومدد دقن واوضا بشين وداد ولا لا سنة وما كلام أرمان كون سنة نوالا وداد نولا هذا نوالا وداد نولا نيا هل يسو صبرو قبيل كان اللي يسكو ديلاية هل جوجيو ما هذا لب كان هل جوجيو هل يسو صبرو war anaga intaan tartami lahayn aan la tartanno dawladaha dariskeena Kenya horumarka ay gaartay Ethiopia waxa jirta dhulka Soomaalida khayraad ka buuxa ee runtii waxa ugu maqaal ah in dawladda toddobaad ee adduunka ay noqonayso badii barinka gaaska ku jiro ilaa hadda 40kii sano 50kii sano dawladda Soomaaliyeed ay jirtay kaga soo bilaaw 60kii ilaa hadda dawlad أود وها شيء إن أي غاز كاسوب حساب مجرته ولا يسكت ده لكن ما سوري جدا وهاد ودو ودولة دان بونتلاند هدي عال كاس أصاب حنا رنتا في عن ما دهوينها بونتلاند بال ذهب أيوك الجليا مه هذا تاريخ ده صوماليا لكن وها لب هي هي أسجن أنا ودي جيا وها وعيدا ليا كلب بر بر إنه علاش هاس دفاع ها يسكت ضيوع هدي كله قوة شغالها قايدة لسوق ده حقلين يا مين عجيت كل ورد جايا قوة وصفر يو سدا من السنة هو كل عادي أو كله تدوات يو لب تشينيز اللي خلط بيه أنا سان وارك أنا لف إني ديشو خلط بيه سببته آه ور هكو صبحه وما دادي أكو فائدة يسي وأنا وشعلة هاي إن محي هذي أنا لف ما هذي وقاعدين أما الصومالي ذا يتوب يعني حروده لكن سدا سماهنا يجي سدي لا يروح هذا ما هو نعكسنا على كل حال يورا يلبحين إن عبدي إن خنتي مركز في رسو هذا وحاد ولا واحد يس جاس كان إن فيلي إن بنتلا ها علاش تاس إن مركز اللي جسوا جود بتاس runtii hanti qaran weeye oo dadka Soomaaliyeed min raas kaboon ila raas xafoon ay waan galtaagayaan ka dhaxayso weeyaan waan galtaagayaan san gobol gaar ah oo san lahayn laakiin sideedaba abdiyo dadka hadda dhibaatooyada ugu badan bilaabay waxay ahaayeen dadka aqoonyahanada ah dadkii runtii bulshada magaca ku laha qaar ahaan dadka qurba jooga ee ku wadanka jooga laakiin dadka runtii kale Soomaaliyeed shacabka ah waxa weeyaan walaal dagaal galiya in hub iyo saarad baan tala siyaasiyo reer hebel iska dhiciyo markay ku dhamaadaan akii shalay tabab inay waxa laga yaabo ku ay la dagaalamayeen inuu wax yar kula heshiyo oo ayaga raaco nin waxa darkaysa aqoonyahana engineer ah runtii professional ah inta tashashada televisionka ama idaacadaha inta yimaado oo kula anagu hadaan reer hebel nahay waxa si maasi ma la ka talagalay marka abdi laban qofoodo wada dhashay ayaana runtii wax badan ku wada heshiin kare waa sax laakiin hadii wanaagi uu jiro adiga iyo familygaaga ama qabiilka ka dhalatay haday san meeshii tala ku lahayn laakiin danti guud ay socoto soo in uu taageerso ina taageertid waay horta runta waxa fiican aniga shakhsiyan maxay hadii kan xargeysa degan kan maxay haday garow degan kan kismaayo degan kan baydhabo degan waxaan u arkaa walaalkay dhigeeyay inuu yahay Soomaali kastana waa inuu saas u arkaa qabiilkan waa fidno waa dib waa waxa Soomaaliya burburiyay wax aad u xun waay marka war anaga intaan isriixriix lahayn aan la tartano United Arab Emirates maasha imaanta gaartay anu waxaan qabaa hadii aan anaga khayraadka wadankeena ku jiro aqli nala kugu soo saaro aan lahaan lahayn kontonkii sano dawladii kala duwanaa ee Soomaaliya ka talinayeen maanta waa ka daba dhawaalayeen kuweydiyo laakiin ma aanan yeelan war in horta rijin iyo beel la isu riixriixo anu waxaan u arkaa waa wax khalad ah war ummad ahaan u fikir Soomaaliya waa hal qabiil waa Soomaali meel kasta ha joogto waxa wadanka looga soo cararayna waa waxaasi dagaaladii qabaailka ahaa markay u yartahay waxaan ku qiyaasayaa dibadda waxa jooga 2 milyan oo Soomaaliya Asia Africa America iyo Europe 2 milyan oo aqoonyahanadoodina la soo baxay oo halkan
aan Soomaali maanta waxba u tarin oo dibadda jooga Soomaali ila Australia ila iyo Canada ayaa la daadsan yahay marka in aan isreexreexno waa khald hadii Soomaaliya ay dowlad fiican ka dhalato oo nidaam iyo kala dambeyn la helo waxaan qabaa muddo yar ayay Afrika ku dhaafaysaa maxay ilaa aqoon yahanadii dibadda joogan qaar xunbaha ku jireen laakiin niman jaamciyiin macallimiin ka ah niman farsamo yaqaan ah dad fara badan ah jiro technician ah marka haddii wadanka ku laabtaan meel dheer ay gaarsiin karaan waa gartay in Cabdi aad iyo aad baad u mahadsan tahay in daawadayaal mar kale in barnaamijkeena maanta uu marti noogu ahaa in gaashaan la dhahay Cabdi Hilooli Xasan in haatan runtii ka mid ah abwaanada cusub ee Soomaaliyeed ee suugaan ahaan ku soo bandhigay kadib markuu ka danqaday dhibaatada iyo maalin walba ay soo taraysay ee dalka Soomaaliya ka dhacaysa taasi oo ay geysanayaan nimanka nabadiidka ah ee iyagu ku xiran ururka Al-Qaacida barnaamijkiyagii toddobaadlaha ahaa oo idinkaga imanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed studiyihiisa magaalada Toronto intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa magacayguna waa Muxidiin Jaamac Cabdi Hilooli aad baad u mahadsan tahay waa mahadsan tahay Muxidiin inanku adeegoon cadowka ilaashaan ayahaaga taliyaan axdi ku ugu marayaan arligaygow inanku adeegoon cadowka ilaashaan ayahaaga taliyaan axdi ku ugu marayaan arligaygow